kan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba koohanaye haka suumin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan wariyalahan wariyalahan maxaa sheegteen maanta sheeg dhamaadi walli sheegu shahru labalaanka ka heri walli sheegu shahru labalaanka heri bil barakeysana nagu soo foole ee halaga faa'iideysto ma soo ma isku xisho dhiiga daadanaya hal joojiyay muslimiinta warshada qarax baa la beegsaday maqaayada dad shaaku cabayeen naguma usbeen barna waa dhamaaday barna waa baabeen barna waa dhaawac asan yeeshee qarax guma usbeen waxa ay la yaabanayd taliyihii booliska oo hadduu istaagay meel u dhow meesha qarax ku dhacay oo yidhi xaggee qarax ka dhaca saaliin waa halkaas meesha qarax ku dhacay wuxuu yidhi tagi maayo dhahay meeshaas isagoo diida qashinka iyo dhiigga iyo waxa meesha yaalla inuu dhex galo ayuu saxaafadda meel kore kula hadlay oo aad armiyu beer jilicsana warnarkiisa nadiif ahaaya maantana wuxuu yidhi qaraxii waxaa loo waduu yidhi ardayda dugsiyada oo itxaanaadka midaysan gelaya shabaabna waxay dhaheen saraakiil khatar ayaa qarax la beegsanay oo ku dilna shacabkii meesha joogana waxay yidhaheen xamaaliga dekedda ku baabaay taageerayaasha xarakaduna waxay yidhaheen ra-iisul wasaaraha soomaaliya saacad ka hor meesha maray oo farax dil ugu badbaaday marka wax kastaba hala sheegee waxa la laynaya waa shacabka wariya dharjoo nadiifa ay mainlet walaagi qashinka ii walaagi dhiiga ii walaagi miraayaaldeedi i birgabaljo walaagi meelyaali hiraabtunwad lahaagi wasiirada haageen ra-iisul wasaaraha hordareer wariya walba mooshiidii oo iskooba dheer wedada gaarigaankii birtan wedadii magal waay xaagankan wasaaraddu warfaafinta ka bilaaweyn ilaa meela haagayeen wariyaa garax iyo qashin iyo walaagi humo magaalada yaala lomba la haagay dadka la raasiyee rabalaan haniifo leeha idig war ma haasiyana war idin hayo lamadaan bir shabeela hoostan ku dhigni idig ma war u haas wax alo wixii shar wadi haddii shin ay ahayd haddii xuun as ahay haddii wariir shafar as ahay haddii baalbaalo as ahay dhammaan lugta marsinaan idhaeka bacdi bahaar webigaakiin kooy dadka raasiye u galay haddii malaay cunuurad madarkaas waagaagan kudheekaas ay waa fo weerarkaa qaaday kolley waxaa ka keentaa sugaynaa wax al wixii eedee dareecada camale wal fbiha war guddoomihii ku-xigeenkii amniga ee jalalaqsi amisom shaarbahay uga istaageen shaarbaha xabsigayna dhigeen xabsiga war marka hor may shaarboon isku jari waaye inti linka roogsan shaarbo shay war waxaa xelana waa dee ciidamadii jabuuti hiil walaal hadde midhaa cidabdaro cidabdaro ayay ku arkeen iyo inay salifeyna iska maageenna wallaahi ma garan karo warwood waalanta waan sii daynay muddo dheer baanu xabsiga linja loogu cabayay weriye oldoon ninkii loolan jiray dhibaatadaasoo dhanna waxaa u keenay xamartan uu ku sii suqdhaynayo warhoy ka joog soo joog ninka laga waayana soo jiif ma dheeraa baa laga helaa imikana waaban u digno waxaan ku nidhi adeer xamarna ma aadi kartid xabashina ma caadi kartid xarun kalena ma aadi kartid xorriyadda somalilan adeer kama soo horjeedsan kartid ee sidaa ogow horeedha war ma haysaana madaxweyne ku-xigeenka puntland uu hadlay wuxuu yidhi daacish shaarbaha uu istaagnay labaatan wuxuu yidhi way soo dhiibeen shanna shaarbaha ciid uu gelin uu yidhi waryaa shaarib muguyaalle garkan carad u gelina maxay u dhaawaayeen war niyo ninku booda dheera ninay daacish soo dhiibtay waaba la yaab waryaa niyo uu guddoomiyihii mandheera shaarbaha ciidda loo gelin rabay laakiin istaafkiisii ayaa difaacay qaar badanna waa laga dilay qaraxna waa lala beegsaday weli war adiga kuwaa sheegay sidii kuwa mandheeraba iyo adiga naftirkaad waa waalatiile ii maada idin daaweeye wariya adiga maalin kasta meeshaana joogtaa waxaa daaweeya leedahay wax reesanaay iyo wax fiyowna meesha ma lagu arkaay maxaa waa laakiin war adigii guddoomiye xamar weynaba ii maada xilkana nin kala qaada adi naftirkaa waad waalatay gebigaaba isku imaada waad waalatay waad waalatay wariya warniyo doctoorku dawo badana waxbaa daaweynaya laasunbu hayaaye adeer haddaad wax daaweynayso dadkaa ku leeday somalilan adeer maad daaweysa adigi somalilan ii imaada lacagna waa nilii dir anaa idinku daaweynaya ii imaada gebigiim war adiga wax kastoo hadlaga waad daaweyna adiga naftigaada daawo